Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dadka xiiseeya muuqaaladeenna meel kasta oo dacallada adduunyada ka joogtaan. Waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga ay kuu tahay ku wacnaado waa kuu wanaagsanaado. Dabcan waa idinkaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeeda ula socotaan, like iyo commenti aad u siineysaan muuqaaladeeda. Qof walba oo janaalkayga ku cusubna wuu kusoo dhoweynayaa, waxaan kaa codsan lahaa in aad subscribe noo dhahdo, sidoo kalena gambaleelka iska iloobin si muuqaal walba aan soo gelin aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela muuqaaladeena. Maalmahan dambe laptopkii aan videoyaasha ku habeynayay ama ku sameynayay ayaa iga hadlaysan, sidaas ayay muuqaaladeeda cod ugu bateen oo hadda cod idinkula wadaagayaa. Insha Allah dhowaan laptopkaas haddii aan soo hagaajiyo, muuqaaladeedii fiidiyoyaasha caadiga ayaan dib u bilaabi doonaa. Waana ku mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa su'aalo ay dad badan oo asxaabta ka mid ah ay soo weydiiyeen, taa oo ku saabsan waxaan u baahanahay inaan YouTube lacag ka sameeyo. Sidee YouTube lacag looga sameeyaa? Iyo su'aalo noocaas ay soo weydiiyeen asxaabta. Awalan, maanta halkan uguma hadlayo qaabka iyo sida aad uga heli lahayd lacag YouTube-ka. Halkan maanta uguma hadlayo mawduuc kale ayaan ka dhigan doonaa ama maalin kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Balse hadda waxa aan ku hayaa talo ku saabsan YouTube-ka. Haddaba walaashay ama walaalkii Soomaaliyeed YouTube-ka ku cusub, waxaan kugula tali lahaa in hadafkaaga koowaad aadan ka dhigin sidii aad lacag ku heli lahayd. Haddii hadafkaaga koowaad aad lacag aad ka dhigto, waxaa soo degdegaya fashilkaaga ayaa soo degdegaya. Sidaan ognahay, dad badan oo YouTube-ka Soomaali u badan waxay usoo galaan lacag. Waa ognahay in YouTube-ka lacag laga sameeyo lama diidana. Haddana dadka muhiimadda ay usoo galayaan waxay tahay inay lacag ka sameeyaan oo lacag ay YouTube-ka ka helaan. Taasna waxay soo dejisaa fashilka kugu imaanaya, oo YouTube-ya badan oo Soomaali waa taqaanaan ayaa hawada ka baxa, dulqaadkii ka dhamaada, una adkaysan waaye waxyaabaha YouTube-ka ka soconayo. Sababtoo ah meeshan waa meel ku cusub tahay, waxaad kala kulmi doontid ma taqaanid. So yoolkaaga koowaad ha ka dhigin inaad lacag ka hesho YouTube-ka. Tusaalaha aan ku siinayo wuxuu yahay, waad dhalatay, anigana waa dhashay, sax? Kadib magac ayaad ii bixiyey, kadibna haddii aan shaqaystay ama aad adiga shaqaysatay lacag ayaad heshay. Wax walba lacagta way u dambeysaa ugu. Tusaalahaas ayaan ku siinayaa. Tusaale aan kasoo qabanaba, waad dhalatay, waxaad kasoo qabataaba YouTube-aa soo gashay, magac ayaa lagu bixiyey, ayadan waxaad ka dhigtaa oo kasoo qabataa in aad YouTube-ka magac ka dhex samaysay. Kadib maxaa ku xiga? Lacagtii ayadaa iska imaaneysa. Wax walba lacagta ayaa ugu dambeyneysa ugu. Laakiin haddii aad dahdid aniga oo cusub oo meesha ku cusub oo wax walba igu cusub yihiin, waxaan u baahanahay lacagtan la sheegay YouTube laga helo, ilaa waa u baahanahay inaan helo. Haddii aad dahdid meeshan, waxaad kala kulmaysaa niyad jab. Taasna waxay kuu keeni doontaa in YouTube-kaaga aad hawada ka bixiso ama aad iska sii iibiso ama aad ka niyad jabtaba. So hadafkaaga koowaad, walaalkay ama walaashay, waxaan kugula talin lahaa aniga, ha ka dhigin hadafkaaga koowaad inaad lacag hesho. Hadafkaaga koowaad waxaad ka dhigtaa in dad aad kasbato, in magac aad yeelato, dad aad kasbato, kadib lacagta ayada ayaa iska imaaneysa. Su'aalahaas been idima sheegay, way ugu bateen si life ah iyo si gooni ahba waa la ii soo weydiiyaa. Intaba waxaana dadka ay u badan yihiin lacag, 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 lacag. Maanta ayaan go'aansaday inaan taladaas idin soo jeediyo. Qaababka kale ee lacaga looga sameeyana janaalo badan oo Soomaali ayaa ka hadla. Insha Allah anigana haddaa u baahantiin waan kasoo hadli doonaa. Laakiin aniga muhiimadda aan videogan u soo duubayo waxa ay tahay in aan kugula taliyo in hadafkaaga koowaad aadan ka dhigin lacag sidaad ku heli lahayd, balse hadafkaaga koowaad aad ka dhigtid sidii aad dadku kasban lahayd, views fiican aad ku heli lahayd, like iyo subscribe iyo intaba aad ku heli lahayd, kadib lacagta ayada ayaa kusoo doonanaysa. Sidaas ayaa YouTube-ka lacag uga sameyn doontaa insha Allah. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogeyga. Intaas ayaan kusoo gabangabeynaha muuqaalkayga. Fadlan, haddii aad ka heshay wax uun aad ka faa'iiday videogan, waxaan kaa codsan lahaa in aad like iigu muujiso, sidoo kalena commenti aad kasoo bixiso videogan saaxiibadaada. Wuu anfici doonaa anaa huba ee la sii wadaag. Haddii janaalka aad ku cusub tahayna, kusoo dhawow, subscribe noo dheh, gambaleelkana iska iloobin.
si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan idinkula wadaagno ama aan soo gelino. Waadna ku mahadsan tihiin asxaabta janaalka ku cusub, adinkana dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay isla ambaqaad wanaagsan. Muuqaaladii caadiga ahaana insha allah waa bilaabi doonaa maalintii laptopkaas aan soo celiyo ama aan soo hagaagsado. Waana ku mahadsan tihiin saaxiibayaal, videogeygii intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Waxaana ballanteenu ay tahay in YouTube-ka aad usoo gasho qaab faakihiisi ah, in aad YouTube-ka uu ku noqdo meel aad waqtiga ku qaadato, meel aad waqtigaaga ku qaadato, magac aad ka sameyso, kadibna lacag aad ka sameyso, kadib hano ahaato lacagta. Laakiin hadhihin YouTube-ka waxaan u baahanahay inaan lacag ka sameeyo, kadib ka dhigo wax walba. Waadna ku mahadsan tihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Yeah.